qaar ka mid ah hoggaan dhaqameedka gobolka uu dalow maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Borama ayaa waxay taageereen isla markaana ay soo dhaweeyeen qodobadii ka soo baxay shirkii 12 maalmood u socday beelaha Garxajiis ee lagu soo gabagabeeyay buurta Gacal Nibaax. Oday dhaqameedkani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa iyagu sheegay inay taageersan yihiin go'aamadii ka soo baxay shirkaasi. Halkaas waxaan isku imaanay inaanu ku ayidno shirka beelaha Garxajiis ee ka dhacay Gacal Nibaax, kaasoo ay ka soo baxeen wax Soomaaliland dhammaanteed u dana. Inkastoo ay jiraan dadka cabanaya, waxaa jira waxaan anagu aragnaa inuu dan yahay Soomaaliland. Garxajiis ay ku qabteen buurta Gacal Nibaax waa qoladii ka qayb gashay, qodobadii ka soo baxayna waanu akhrinay, ee 8 qodob ahayd. Guddidii noo tegtayna way nooga warantay, uma aanaan arag markaa wax lidi ku ah Soomaaliland ama dadkeedaba. Waxaan u aragnaa in siiba beela cabanayay qodobada ka soo baxay ay dan u tahay. Sidaa uu sheegay, waan ku raacsanahay guddoomiyaha, waan iyeysanahay. War walaalayaal, abtiyaal, walaalayaal, war waxaan leenahay dagaalka wixii dhintayna ha laga wada hadlo. Waxa dambana waar ha laysa saamaxo dagaalka, ha la joojiyo. Ilaahayna waxaan baryannaa in Ilaahay arrinka maanta guurtida iyo dhammaan musheekhdii iyo dhammaan layskugu tegay in Ilaahay qaboojiyo oo Ilaahay khayri nooga dhigo. Warka ka soo yeedhay shirkaas, sidaad la socotaan shirkaas, odayaashii Galbeed way joogaan oo salaadiinta halkaasay joogaan. Kullaba la nagama filaya haddaanu deennahay Galbeed in wax nabadgelyada waxyeela ama qarankeenna waxyeela inay naga soo baxayaan. Aqbalina mayno ceedka soo baxa, isla markaa aqbali mayno xaqdaradaad wadaan. Marka waxaa loo baahan yahay warkaasi qodobada soo baxay waa qodobayna anfacaya dhammaanteenba, dalku u dan yahay. Waxaan leenahay leg ha lagu eego dabacsan isag. Haddii ay tashatay beeshu, waxay u tashatay Soomaaliland, waxay u talisay Soomaaliland, waxay u talisay annaga, waxay u talisay idinka, waxay u talisay innaga, waxay u talisay inkastaaba wax istiraaba dad dalka u talisay Soomaaliland layda. Ha lagu taageero, annaguna waan ku taageersanahay. Geesta kale, oday dhaqameedkani oo hadalkooda sii wata ayaa waxay ka hadleen mashruuca banka Wajaale oo maalmihii u dambeeyay muran badani uu ka taagnaa, kaasoo sababay mudaharaadyo. Oday dhaqameedkani oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen cadaalad in lagu dhiso dalka. Haddii cadaalad lagu dhisi waayo, wixii dhacay un baa dhici. Madaxweynaha Soomaaliland waxa lagu xad ka dagaalantay ka dhowr beelaha cidhifyadadii oo hagaag wax ku qaybi. Waxaan leeyahay wuxuu isa dhaweey dila ka dhacay waa boog la damqay weeye. Haddii boogta la damqana sideeda uma bogsato. Cishadii la iskugu yimiday maaragtayeen magaalo cad, wasiirka beeraha shuruudaha loo sheegay guddoomiyaha gobolka ka markhaati ahaa waa sidaa haddaad yeeshaan annaguna raallaanka nahay ayaa lagu yidhi. Marxaba buu yidhi in la intii waa la jeeday, in la intii waa la jeeday. Waxaan leenahay haddii laga dayn waayo mashruuca sidii cigaal u dhigay ee ciidanka raali lagaga yahay, ee lagaga raali yahay sidii in raayaali ku daayay, ee sidii Siinaanya ku daayay, saddexda madaxweynaba iska dama galeen haddii lagu dayn waayo, tee laba midun bay noqoni. Mashruuca in sidiisii hore loo daayo oo sida ciidamadu ay u joogaan loo daayo, qolaba dhan uga eegana si loo daayo, iyo in beelihii ama ha isku dilaan ama ha isku daayaan faraha laga geliyo, labada midun bay ahaani. Maalilaana isku dhimanaysa. Anagu ma ogolin dad Soomaaliland oo isku dhinta. Dad Soomaaliland oo isaysta anagu manaan ogolin. Wax Soomaaliland waa xeedo qurhatay. Laba fundaal oo isogol uun baa lagu wada cunay. Laba fundaal oo isdiidan lagu ma wada cuno. Xeedada qurhatay ee la soo hordhigo. Waa Jamaal Cumar Tubaac, Telefishka Caalamiga ee Badacas 24 TV, magaalada Borama.